السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابي ولاد كحنا نشلنا كان سومالي نتوى كلاس روم كسر دوا هذا مرة باديو يمر صد حابة حنا نسوي كل سكين كومباتيان نتوى بلاس كنا بريني أساسيات علم جنا نتوى كنكا إن إذا كان تاجتهي أيام فيديو السوق قبلي أمان جوجبيني لكن هذا مرة بدك علنو واحد كسر جوجبيني كورة من وجه لونا تري بروتوكول كلونا تري إس تي بي أو لونا سجل إسباني تري بروتوكول أهانا بروتوكول كي ستاندر كي إن سي إيران درا تو دوت وين دي ستاندر كي لسحو إيران درا تو دوت وين دي وستاندر كام رقم كا بروتوكول كني ولا جاري هاي بروتوكول كي مسؤول دي ستاني إن كورة كا إن حكت يوري سير حكت يوري تاني فيديو ران كورن هذا وحى وبهنا هاي أفرتي مرحلة meesha dhow sinaariyo ayaa ka wada sinaariyo wax ka wada wad saali kobe sida uu protocol kuma shaqeeyo saddex su'aalaha ka soo qaadanna baliyadoo marba si iyadoo ah balad soo kan ayaa gali waxa noo yaala laba isugu joog kaliya waxa noo yaala laba isugu joog bay noo yaala okay haddii laba isugu joog noo yaalaan ay waxaanu baahanahay protocol kan siduu shaqeeyo haw ay wali ku jirna afar maxaad u maraalaan dhahanay kow inuu switch weeyo switch kale la wadaago priority ka u leeyahay iyo MAC address ka u leeyahay macnaheedu tahay bridge protocol data unit wax loola jiray in switch walba switch kale u dino soo ma marxaladda koowaad weeyahay marxaladda labaad maxay ahayd in la doorto labada switch maadaama ku xuk kala haystaan mid walba midka kale priority ga MAC address ka warayo in la doorto protocol switch la ilaaha root bridge ama president oo ah switch madaxweynaha muxuu tiray madaxweynaha uu aneeg doona as talaabo saddexaad ayaa ahayd in la doorto xarka meesha yaalla in xarig la iisiyo oo af laba gode laba afba ka shaqeynaya in la sameeyo kuwa kanana la bahaleeyo laska xiro ayaan ogeyn haye marxaladda afraad waxay ahayd in kuwa kanana laska baqtiyo meel ahayd hadoo afartii marxalad mar miliyo andul saaglo iyadoo aan fidiyoga aan soo koobi doono soo noogu dheeraan kow isku chambriyoratigiisu waa ka kaaga muuqda oo waa 2760 maaka dareeskiisuna waa 4-0-0-0-0-0-1 okay switchka labaad ee priority-giisu waa 690 kaaga muuqata oo waa 3-2-7-6-8 maaka dareeskiisuna wuu yahay 12 ee waxa ka wada 4-0-4-0-0-0-2 okay marka intaas la garanay switch 1 wuxuu la heli wadaagaya switch 2 switch 2 wuxuu diisan wuxuu la wadaagayaa switch 1 that step 1 ayaa dhacay step 2 aan dhahno step 2 aan imano aan iska baabiin step 2 maxaa ahay in la doortay marka la maxaa la dooranaya wixii loo jiray root bridge ee bixnay weyno muhiim root bridge wala dooranaya maxaa la dooranaya root bridge ayaa la dooranaya root bridge waxaa lagu dooranayaa labada switch bay u kalmay switch kale inoo yaalay waxa la yeegay code ugu priority yar hadii priority ka mid noqdan code ugu ma ka dareesiyan haya labada islaagno iswiichoon wuxuu la shiriyay wuxuu priority-geedu waa 3-2-7-6-8 kan kalena wuxuu priority-geedu waa 3-2-7-6-8 daaka waxa kaaga muuqda in priority-geedu same ka noqday si madaxweynaha loo noqdo priority-ga waa lagu gudbaya waxa la priority-ga maadaama lagu noqday hal la eego asaanta labaad oo ah ama criteria-ga labaad oo ah code ugu meel ka dareesi yar meel ka dareesi ma kale ayaa saddexa kan afarta kan kala afarta oo waa 0 okay kan afarta oo 0 kan afarta oo 0 kan saddexda ku xiga wasiir kan kan saddexda ku xiga wasiirayo waan ba kan ugu dambeeya kan la tuugu dayo adeen ku day kan madaxweynaha dooran lahay qaciyan oo jirto koob ugu ma ka dareen siyaar ma ka dareen ka xugu yar kan saddexda switch labada switch switch 1 ayaa ah root bridge meelina ugu qor switch root bridge kuwayo waa switch 1 saamayn baa lagu yeeshay lagu leeyahay meelina ugu qor kan kan waxa loo yaqaan switch ka soo aran waxa loo yaqaan nan aan ka ku qoro waxa loo yaqaan weerabixinta laba nan root bridge waa switch aan ahayn madaxweynaha nan root bridge nan root bridge laba erey bixin waa digaahaysa soo ma talaabada loo yaqaan ku gudubna waa in la doorto madaxweyne talaabada saddexaad aan u guureyna aan iska dhaafa talaabada saddexaad maxay ahayd idin la fahantaan filayinta talaabada saddexaad waxay ahayd aan ku qoro talaabada saddexaad maxay ahayd in la doorto labada xarig ka meesha yaalla in la doorto mid xarig root boorti ah xariga labana nan root boortiga ah la doorto soo ma talada saddexaad aan ku celiyo waxa in la doorto xarig root boorti ah okay aan si leegno xarigan xawaariisa waa 10 megabyte waa maxay waa 100 megabyte waan ka doobo 100 megabyte weeyaan kan kale waa 10 megabyte
waxaan eegnaa labadooda isna eegnay kuskoodii baan sheegnaa taklifadoodii ayaan sheegnaa kan waa 100 megabyte kanna waa 10 megabyte kooda kusya balan sheegno 100 megabyte iyo 10 megabyte baan kala yahay labadaas ay kala yahay soo bilowdana isla eegno labadaas ay hayaan 10 megabyte ka waa 100 kuskiisu kan kala 100 kaana waa 90 taasoo macnaheedu tahay labada keeba kusya waxa kusya ka 100 megabyte oo 90 sidaa darteed ka 100 megabyte ka ayaa noqonaya root port wuxuu noqonaya root port buu noqonaya sawirkan sa kaaga muuqday ka root port noqonaya waxa root port noqonaya ka 100 megabyte maadaama uu kuskiisu yar yahay madaxweyni kan buu haasumaa xarigga ee labada xarigna aan baabiyo mar ila sata switch kan ayaa madaxweynaha laba xarig ee kibeer ee isiga kan kan waxa nan root port waa switch kan nan root is bridge soma asanti salaamada xun waa la doorto hadii ka xarig ee kuska kuma noqon lahayn kan ee ilaan wax la yeelay physical interface kan ee ila koodo yar ka gudubno xarigiba lagu kala duwanaaday kaasana noqday xariga labaad wuxuu noqonayaa xariga labaad wuxuu noqonayaa qodobka fiirso maadaama ani qacda ku shiga kurbarka xarkaha la kala doorto ee midkood noqon root port xariga labaadna uu soo noqdo he waxa xariga labaad loo bixinayaa maxaa loo bixinayaa block report maxaa loo bixinayaa xariga labaad block report oo eriga saddexaad aan xafidino blocked akan ku qoro asantana farada maxay talaba afar xayeen block report loo ogaado isma asanta afar oo talo ogaado block report oo block report waxa weeyaan waa ka aan root report ka ahayn ba block report noqon hadal ka ka waa root report kana maxay waa root ina wax ku qoraalkan ku bidiiba laga yabeen xumeysa imala hadana af Soomaaliga waan ku dhaxwadnaa root port kana maxuu waa block port block port waa qoose block port hadaba marka inta la sameeyo astaamaha hadaba iska soo baxaya qodobka meel ku qoro switch ka oo soo switch uu kan muhay oo madaxweyne muhayn ha xarigaagana soo kanu iisi muhayno ki la adeegsanayo maaha waxa ka wada ama dhibka labada switchooda halayaan kan lama adeegsanayo maadaama kuskiisu yaraad kan la wada adeegsanayaale ay macaaday doonaan bridge xogtan isku dirayaa xogta loo jiray bridge protocol data in xogta loo jiray ma ka sare isku diray mise koos ka sare koos wax laga dhigayaa nolosha caadi ah markaan ama barad markaan si gaano ee protocolka siisayneeda ayaan ka doonaa sidoo koos sare u baxtiisay ka sare u shiriin laakiin waxa loo sameeyaa iska sawirataa kan inuu bilow baxtiisan yahay kama dhaw xogta switch 1 iyo switch 2 xogta isku daasanay waa ka sare aan ka gudub waxaan imanayaa double asta erey bixinada u fiirso maadaama aan dhahanay qodobka meel ku qoro waa muhiim maadaama la switch waa switch kuma dhaxayna root port aha kan kana waa non root port waxa leenahay switch kaagan root port ah labadiisa godba qodobka qor labadiisa godba labadiisa godba fastn0/1 iyo fastn0/2 labadi macaanisa goor godkan uu baktiisan yahay godkan xog la isku diray aadana labadiisa godba waa aashidnaanaya waxaan ku rabaa qodob bisay isku noo halkaasaan isku dul saaray ofis waxaan ku yiri garanay in xarigaas yahay xarigii raisiga waxa xogta labada switchkood halay kan kalena waa la iska lama adeegsanayo godka xarigan kale isla saas jirto switch kaaga root portiga haddii afar god leeyahay haddii shan god leeyahay shan taab godba waa ay shaqaynayaan waa shinaanayaan magacna waxa loo yaqaanaa root port baa godka lanaya maxaa lanaya root port ayaa lanaya maxaa lanaya root port maxaa loo yaqaanaya saddex erey bixin dadkeen saddex erey bixin bay yeelanaya labada god erey bixinta yeeshan waxa waa root port ha yeeshan magaca root port meel ma ku qorato waxaa root port noqday waxa leeyahay maadaama switch kana ay switch la doortay labadiisan godba waxay noqonayaan root port oo waa shaqeynaya maxaa ka wada madaxweynaha dalka wadooyinka meeshiisa ka soo baxa waxay noqon karaan waa in laga dhigo sida madaxweynaha dalka uu yahay waa in wadooyinka oran wadooyinkiisa dalkii soo galaya meeshiisa waa in la wada furo oo laga yeero in wado walba madaxweynuhu mari karayo soomaaday maadaama madaxweynuhu switchkan yahay he waa labadiisan godba maxaa laga dhigaa waxaa la yidhaahdo disanited laban godba waxaa laga dhigayaa maxaa laga dhigayaa magacaasa loonaya root port haddii maqshi root port waa godadka uu leeyahay switchkaaga ah switchkaaga maxay ah saaxib switchkaaga ah
root bridge ah goleedkiisa waxa loodhay root port kana waa root bridge maaha goleedkiisana root port waa loo yaqaan okay switchkaaga laba god buu leeyahay godkiisa sare iyo godkiisa hoose kana magac bay yeelanaya waxaan ka wadaa aan ku weydiiyo labada xarig kayba shaqaynaya ma kasare mise koos kasare shaqaynaya kasare kaa sare switchkaaga labaad maadaama godkaas uu shaqaynayo waxa loo yaqaan maqa loo yaqaan db designated port waxa loo yaqaana designated port designated port ambabio amarkaan kugu qoroba saxiibkayo godka maxaa loo yaqaanaa sare designated port waa designated port oo maxaa designated port waa switchkaaga aan madaxweynahay godka uu leeyahay ee shaqaynaya maruu kugu celiya waa switchkaaga designated port waa godka uu leeyahay switchkaaga aan madaxweynahay ee laakiin switchka madaxweynaha uu kula hadlayo ayaa loo yaqaan designated port sefan designated port waa ereys erebixinta labaad ee halkan aad ku haysa waxaad kale ogsoonaataa fast 3-0/2 soo ma baktiisna ha waxa loo yaqaanaa isaga blocked port marka saddexda erebixin baad haysaa blocked port saddexda erebixin baad haysaa bas sawirkan labaad uqaala wax kaaga muuqda saddex switch wixii su-aal ah horta aan soo kuydiyey wareegta ma dhacaysa oo in xogta wareegto ha maxaa kaaga muuqda waa waxaa kaaga muuqda xog hadduu halkan imika switchkan ka diro switchkani hadduu xog imika u diro uu switchkan tako switchkan xogtii uu diro switchkaas xogtii kusoo celin maayo halkan waxaa kaaga muuqda sida fargalka oo in xogtii ay dhici karayso luumin luuminkiisa looga hortago brotocolka waa shaqeynaya loo jiriya stb afartii marxalood baa la maraya afartii marxalo waxay ahayd in switch walbaaba switchka loo eego brioritiga u leeyahay maka dariska haddoo kan waxaad kasoo qadaynaya switch 1 kan waxaad naga soo qadaynaya switch 2 kan kale waxaad naga soo qaadaa switch 3 okay basinaariyagan labaad ee halka inooga muuqda ayaa kusoo koobinaya videogani laakiin fiirso kii hore ku hawl badnaanaya laakiin waa inaad fahanka aad saartid weeyaan aan fahanka saarno okay waxaan leenahay switchkan koobaad switchkan koo brioritigiisa wuxuu la wadaagayaa laba switcha kale switchkani wuxuu la wadaagayaa switchkan uu la wadaaga brioritiga switchkan kale uu la wadaagaya switchkan kale brioritigan iyo mac addresska uu leeyahay switchada kale uu la wadaagaya kaa kalena labada switcha kale uu la wadaaga marka bbd ub ama bridge protocol latinit frintigiis barashada ahayd switch walba switchada kale uu la wadaaga asantikoo dhacda asantale waxaa in la doorto madaxweynihii soma madaxweyne maxaa lagu dooran jiray kooda ugu brioritiy haddii brioritiga isku mid noqdaan kooda ugu maka dirasiya aneega hadoo switch 1 oo kana nooha kana waa noo switch 2 kana noo switch 3 brioritigiisa aneegna brioritiga aneegna ka waa 3-2-7-6-9 brioritigii defortigaa buu wataa soma kan kalena brioritigiisa maxaa 3-2-7-6-9 kan kale brioritiga 3-2-7-6-9 hab wax kaaga muuqda minaaxiyati brioriti ina ay he ay ka midiisan yihiin astaanta labada loo gudo madaxweyne lagu dooranayo ama kriteriyadii labaad oo haydkooda ugu maka dareesiya maka dareeskii baan eeganaa saaxiibkaygu maka dareeskii aan eegno maka dareeskii kan wax ugu dambeeya 1 kan kale waxa ugu dambeeya 2 baa kan ugu dambeeya switch 3na waxa ugu dambeeya 3 saa darteed switch 1 ayaa madaxweynaha looga doortay qodobka meel inoogu qor switchka maxaa loo bixiyo maadaama maka dareeskii siiliya isaga la doorto waxaa loo bixiya root erebixinada soo noo muhiim madhow eliniska laga yaaba imtixaan inaad ku aragto lagu dhaha erebixinada ku kala qor kan waxa loo yaqaanaa root bridge maadaama madaxweynihii la doortay yahay okay labadan kale maxaa loo yaqaan nan root bridge nan qaaraa madaxweynaha nan root bridge nan root bridge nan root bridge laakiin meesha maadaama laba switch oo kale yaalaan waxaan ku darsanaa madaxweyne ku-xigeenba meesha loo sameynaya madaxweyne ku-xigeenka waxaa loo eegayaa brioriti labada imika labadan switch brioritiga waa ka same soma laakiin waxay ku kaldiyo maka dareska kanba maka dareskiisu yiryahay 2 kana maka dareskiisu waa 3 madaxweyne waxa laga wadaa kanba madaxweyne ku-xigeen noqonaya wuxuu tarayaa hadduu kan ma dhow uu shaqo beero kanba ma dhow la wadaagaya madaxweynenimada waa sababta madaxweyne ku-xigeenka noo qabta dee madaxweyne ku-xigeenkeena goorma shaqeeya marka madaxweynehan uu shaqo beero ama shaqo beelanaha yaana dhihi markay dhibaata ku timaado marka imika nama khusiisay madaxweyne ku-xigeene madaxweynihii baa wamtaag laanayn madaxweynehi horta dooranna waa ka madaxweynihiin madaxweynaha inoo hay inaan madaxweyne ka ogsoonaanaa saameyn bay nagu leedahay okay astaantii saxa maxay in la doorto xarkaha kooda ra-iisiga ama madaxweynaha soo ma hadde oo la doorto root port wuxuu loodhan jiray
حلينا هاي قلوب هم الفيروس حلينا هاي ما دام كان سويتش كان يا سويتش ما دحين ها واحد قاعدة اه كلات كيس هدي اللي بقول دينا هدي كنت نقول نجيبه اللي بيجي سكوت بوح الله يقعنا روت بارت معلوه تاي واعي شقينا يا كنت كان سويتش كان فاست ريسيرو سلاشونكا يا فاست ريسيرو ستوغا على الاقل كينو بدلو كان كينو بدلو ميدو كان سوقا فاست ريسيرو ستوغا انا كقوابي يا كا كلام قوابي ما دام سويتش وين يكون حلو يهين اما قلت لك سويتش وين يهين مدح لها ما قال الله يقانا وين يجي سلاير قام يقعد روت بورت محل الله يقانا روت بورت والله يقانا محل الله يقانا روت بورت وقلت لك ولها مدح وينه اوكي سلفاني لبلن جود لبلن جود قلت لك سو ايجايا اوكا اه يا جود كان كلا كان كلا سو ايجايا waxa loo yaqaan ayagana maxaa loo yaqaan maadaama madaxweynuhu ay soo eegayaan oo shaqeynaya waxa loo yaqaan maxaa loo yaqaan disunited disunited db baa loo yaqaan disunited party disunited party okay hadaba waxa soo haray switchkan saddexaad ee godkiisa iyo switchkan labaad godkiisa ayagana ay bixna loo bixiyo sooma waxa leenahay qodobka u fiirso qodob ka fiirso waxa leenahay waxaan hore block report kii soo ma horta xariga xariga horta lama adeegsanayo oo block report iyo wax noqonaya block link iyo noqonaya ama xarig ee aan la adeegsanin ee sawta hadal godadkan godka ma aragtay fast switch to ba ka switch to ba ma dadu priority gii samka labada la sugeega labadan switch labadan aan baabiyo labadan switch ma aragtid ka switch 3 ga ah iyo kan switch 2 ga ah waxa la isku eegay labadan god simid code looga dhigo min wax laga dhigay root port labadan godi labadan god ay noo saaray tan baabiyo mid aan qabsan sameey waxaan ka wada waxaan ka dul qaado haa ee kan garanay in madaxweynuhu yahay switch madaxweynaha labadan god bay leeyeen root port een kan kareena uu yahay labeen gol ee soo eegay labeen gol ee uu madaxweynuhu leeyahay wadada switch godka soo eegay godka bb ba ama disunited board hadal labeen gol ee gan magac loo bixiyo baanta horta waxaan isla garanayaa xaliga lama adeegsanayo oo maadaama laakiin si weyn godadka magac loo bixiyo in godadka magac loo bixiyo iyo godkii la baxtiyo waa kala eri ari hadaba waxa leenahay labadan switch mid code si aanu godkiisa u bolo gurgareyno mid kale root port uga dhigno waxaan eegaynaa switchiska labadan switches ku haray midna priority-giisu priority waa kamid laakiin ma ka dareeski kama ma ka dareesi si aad dartid switchkan godka marti godka animka goobabnay waxa loo bixinayaa wuxuu loo magacyeelanayaa switch madaxweynaha godkiisa oo ah root port soma godka waxa loo bixinayaa root port waxa loo bixinayaa root port waxa loo bixinayaa root porti baa loo bixinaya kaa kan wax loo bixinaya maadaama uu meelka dareeskiisu ka yaraaday kiib amadoodaan dooranay wax loo bixinaya blocker porti markaa blocker porti siduu ku noqdo waadi arka arfidoogsan noogu dheeraa asxaabtii kasan kusoo koobaynaayay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh